السلام عليكم كسور دوادا كنالك عبد العزيز بورلي موضوعنا maanta waxaynu kaga hadli doonaa aasaasihii shirkadda Alibaba Jack Ma waxa uu ku dhashay magaalada Honshu ee dalka Shiinaha sanadkii 1964 waxa dhalay hooyo iyo aabe xirfadfaneed lahaa oo aan hanti badan dunida ka samaynin Jack markii uu yaraa waxa uu aad u jeclaa inuu barto luqadda Ingiriiska mar walbana waxa uu ku dadaali jiray sidii uu ku baran lahaa intii uu waxbarashada aasaasiga ah ku jiray iyo markii uu dugsiga sare dhameeyayba waxa uu tagi jiray hotel u dhow halkii uu deganaa oo ay dad ajaanib ah imaan jireen si uu heerka Ingiriiskiisa u horumariyo markii dambe waxa uu bilaabay inuu hago dadka ajaanibta ah ee dalxiiska uu iman jiray magaalada Honshu 10 goor ayaa jaamacadda Harvard University ay diiday Jack Ma markii uu dugsiga sare dhameeyay ee uu luqadda Ingiriiska ka bartay waxa uu 10 jeer codsaday inuu arday ka noqdo jaamacadda Harvard balse 10kii marba waa ay soo diiday codsigiisii markii uu horeysay shirkadda KFC ay xarun ka furatay dalka Shiinaha Jack Ma waxa uu ka mid ahaa 24kii qof ee shaqo ka codsaday 23kii qof ee kale waa la aqbalay codsigoodii Jack Ma ayuu ahaa qofkii kaliya ee la diiday inuu ka shaqeeyo shirkadda KFC mar kale waxa uu codsaday shaqo ciidanimo isaga iyo 5 qof oo kale ayaa wareysiga shaqada lagu casuumay 5tii qof ee kale waa la shaqaalaysiiyay Jack Ma ayaa noqday qofkii kaliya ee shaqadaas aan nasiibka u yeelan ugu dambeyntii Jack Ma waxa uu ku biiray maxadka tababarka macallimiinta ee Honshu isla maxadkaas ayuu shahaadada heerka koobaad uu ka qaatay isaga oo bartay luqadda Ingiriiska sanadkii 1995 ayuu Jack Ma yimid dalka Mareykanka markii ugu horeysay isaga oo la socday koox dawladda Shiinaha ka socotay oo mashruuc wada dhisid ah u yimid dalka Mareykanka inay isla shaqeynayeen xafiiskiisa ayuu booqday oo ku yaala magaalada Seattle ee dalka Mareykanka ninkii saaxiibka ay ahaayeen ayaa dhahay saaxiib Jack internet ma u baahan tahay Jack Ma oo aan internet garanaynin ayaa ku jawaabay waa maxay internet Jack oo dhacdadan ka sheekeynaya ayaa sheegay in saaxiibkiis uu baray wax la yiraahdo internetka waxa uu kaloo intaasi raaciyay inuu ka cabsanayo computerka inuu jabiyo sababtoo ah dalka Shiinaha waqtigaas computerka qaali ayuu ku ahaa oo dad yar oo la yaqaan ayaa haysan jiray Jack Ma saaxiibkiis waxa uu Jack Ma ka codsaday inuu internetka wax ka raadiyo Jack ereygii ugu horeeyay uu weydiiyay internetka waxa uu ahaa biir oo ah bahal dilaa ah oo eyga u eg kana dhogor badan Jack waxa uu internetka ka arkay sawirada biir ku kala nool wadamo kala duwan balse waxa uu waayay midka ku nool Shiinaha marka ayuu saaxiibkiis weydiiyay saaxiib biirka Shiinaha ku nool sawirkiisa ma arko maxaa dhacay saaxiibkii ayaa ugu jawaabay China weydii internetka Jack Ma markii uu internetka ku qoray China waxa uu soo baxday there is no data taas oo macnaheedu uu yahay Shiinaha wax ku saabsan internetka lama soo gelin Jack Ma arrintaas waa ay u cuntami weyday yarkii saaxiibkiis ahaa ayaa uu ka codsaday inuu website sameeyo si xog ku saabsan Shiinaha looga helo internetka waana uu sameeyay maalintii ugu horeysayba waxa uu soo dhacay 5 email oo dad kala duwan oo daafaha caalamka ahi ay u soo direen maadaama xog dalka Shiinaha ku saabsan aanay weligood arkin ninkii markii uu arkay emailada u soo dhacay waxa uu wacay Jack oo uu ku yiri saaxiib Jack waxa la noo soo diray 5 email Jack Ma oo iska daacadaha ayaa ku jawaabay saaxiib email maxaa la yiraahdaa wada sheekaysi dheer kadib Jack Ma waxa uu u soo cararay xafiiska si uu emailka u arko markii uu akhriyay emailladii loo soo diray waxa uu arkay in meeshaas ay fursad dad badan lagu xiriiri karo lacag badan laga sameyn karo ay tahay Jack Ma oo hadda ah ninka ugu lacagta badan dalka Shiinaha
waxa uu leeyahay shirkadda Alibaba oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dunida internetka wax ku iibiya. Markii aan ganacsigan bilaabay, dhammaan bangiyada Shiinuhu waa ay diideen inay email geliyaan, balse maanta iyaga ayaa raba inay ganacsigayga lacag ku darsadaan, balse aniga ayaan doonayn. Ninkii 10 maray jaamacadda Harvard soo diiday ee KFC ay shaqada u diiday ee haddana askarinimo codsaday ee haddana loo diiday, maanta waxa uu ku jiraa dadka ugu hantida badan dunida, waana ninka ugu dhaqaalaha badan dalka Shiinaha. Jack Ma biladihii iyo abaalmarinihii la siiyey waxaa ka mid ahaa sanadkii 2004 telefishinka qaranka Shiinaha ayaa u aqoonsaday inuu ka mid yahay 10 hogaamiye ganacsiyeed ee sanadkaas. Sanadkii 2005 jaraa'idka Business Week ayaa guddoonsiiyey abaalmarinta ganacsadaha sanadka. Sanadkii 2009 jaraa'idka Time Magazine ayaa ku soo daray liiska 100 qof ee ugu saameynta badan dunida. Isla sanadkii 2009 Jack Ma waxa uu abaalmarinta shakhsiga sanadka ka helay CCTV. sanadkii 2014 shabakadda Forbes ayaa u aqoonsatay Jack Ma shakhsiga 30aad ee ugu saameynta ama ganacsiga badan dunida. sanadkii 2015 waxa uu ku guuleystay abaalmarinta hal-abuurka ganacsiga ee qaaradda Asia ee sanadka 2015. inta ayaynu ku soo koobi doonaa warbixinta ganacsadaha shirkadda Alibaba aasaasay Jack Ma.